وسلامتي هين رمان حبناها جديدة مدح بنان إيه كلا دوان إيه دورشوين كلا وضو كن إلا باتنك كو إلا باتنك ومان تن هل كان سوي ميد سيدا الله سعطان وحال ليدين كو وحال ليدين إجمالي هول قرن أو مهم أو أهدالك إيا دادك سوماليا وحال ليدين كو ليدين كسو داح حشي بلشادة سوماليا إيضو idinku aaminay maamulka iyo maareynta doorashooyinka dalka ee 2022. Walaalayaal, waxaa la idin kaga fadhiyaa in aad si madax bannaan, hufan, ku salaysan cadaalad, daahfurnaan aad u wajahdaan mas'uuliyadiina si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Taas oo aad loogu ilaalinayo inay soo galaan kooxaha nabadiidka ama argagixisada. جديد ما ذحب لنا الدور شو ينكو وحيل في دبر ويهين قال التانك الدور شو خن عصا رمان ومدة صومالية كنا هفن مسوق ماسوق ازدوا مر اي عدالة بره واحد واجب قارئة اسكا سارتان الى لنتا قوند ده هوينكا اولا ربا انيسان كيران بقول كي بصدون سيدا كو حسن هشيسكي دور شو ينكو shaqada gudiyada madax bannaan ee doorashooyinka waxay ku saleysan tahay heshiiskiyadii iyo habraacidii ay gaareen golaha wada tashiga qaran sidoo kale waajibaadka iyo habmaamuska gudiyadu waxay ku qeexan tahay habraaca doorashooyinka ay ku heshiiyeen golaha wada tashiga qaranka haddaba waxaa la idinkaga fadhiyaa in aad ka howlgashaan diyaarinta qorsho howleedkiina xeerarka iyo habraacida kale ee muhiimka u ah gudashada waajibaadkiina haddii aan dib u milicsado marxaladihii kala duwanaa ee la soo maray heshiisyadii doorashooyinka howlahaas waxay ka bilaabmeen shirarkii samareeb 2023 oo ay golaha wada tashiga qaranku yeesheen laguna soo gunaaday magaalada muqdisho 17kii sebtembar 2020 waxaa xigay in ay si wadajir ah ay ku ansixiyeen heshiisyadaasi labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya lix iyo labaatankii sebtembar 2020 heshiiska doorashooyinka waxaa lagu qeexay qaab doorashooyinka ergooyinka deegaan doorashada qoondada dumarka in ay doorashadu ku dhacaan waqtigoodii sidoo kale golaha wada tashiga qaranku waxay 1 oktoobar 2020 soo saareen heshiiska hannaan doorashooyinka kaasoo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay jadwalka doorashooyinka degan doorashooyinka asteynta kuraasta golaha shacabka iyo hannaan u gaar ah doorashooyinka Soomaaliland waxaa xusid mudan in ay tirada ergooyinka iyo degan doorashooyinka ka horumarsan yihiin markii loo barbardhigo doorashooyinkii 2016 taasoo gogol xaar u ah in 2025 dalka ku dhacdo doorasho qof iyo cod ah haddii Ilaahay raali ka noqdo inkastoo heshiiska madaxda qaranku uu ku salaysan yahay doorasho dadban haddana howlo badan ayaa laga qabtay sidii lagu gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah oo nasiib darro aan suurtagelin waqtigan diyaarinta doorasho qof iyo cod ahi waa howl baaxad weyn sidaad la socotaan oo loo baahan yahay in ay si wadajir ah loogu howlgalo taasoo qayb ka ah heshiiska hannaanka doorashooyinka haddaba si loo hubiyo in la qabto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2025 waa inay xukuumadda baarlamaanka guddiga madax bannaan ee doorashooyinka xisbiyada siyaasadda bulshada rayidka si buuxda ugu wada shaqeeyaan meelmarinta geeddi socodka doorashooyinka 2025 ugu dambeyn waxaan idinkula dardaarmayaa in aad u gudataan waajibaadka culus ee idin saaran si xilkasnimo iyo madax bannaani ku salaysan kana fog wax allaale wixii keeni kara tuhun iyo aaminaad darro xukuumaddu waxay mar walba diyaar idinla tahay wax kasta oo idin fududeyn kara howlihiina waxaana ilaahay idinkaga rajaynayaa inuu idinla garab galo waajibaadkiina wabillaahi towfiiq wasalaamantihiin dhammaan xubnaha gudiyada madax bannaan ee kala duwan ee doorashooyinka 2020 oo maanta halkan isugu yimid sidaad la socotaan waxaa la idinku
waxa la idin igmaday hawl qaran oo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa la idin ku la idin ka soo dhax xushay bulshada Soomaaliyeed iyadoo idinku aaminay maamulka iyo maareynta doorashooyinka dalka ee 2021. Walaalayaal, waxa la idin kaga fadhiyaa in aad si madax bannaan, hufan, ku salaysan cadaalad, daahfurnaan aad u wajahdaan mas-uuliyadiina si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, taas oo aad loogu ilaalinayo inay soo galaan kooxaha nabadiidka ama argagixisada. Guddiyada madax bannaan ee doorashooyinku waxay lafdhabar u yihiin gaaritaanka doorasho qanciso dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kana hufan musuqmaasuq, isdabamar iyo cadaalad darro. Waxaad waajib gaar ah iska saartaan ilaalinta qoondada haweenka oo la rabo inaysan ka yaraan 30%, sida ku xusan heshiiskii doorashooyinka. Shaqada guddiyada madax bannaan ee doorashooyinka waxay ku salaysan tahay heshiiskiyadii iyo habraacidii ay gaareen golaha wadatashiga qaran. Sidoo kale, waajibaadka iyo habmaamuuska guddiyadu waxay ku qeexan tahay habraaca doorashooyinka ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaranka. Haddaba, waxaa la idinkaga fadhiyaa in aad ka howlgashaan diyaarinta qorshe howleedkiina, xeerarka iyo habraacyada kale ee muhiimka u ah gudashada waajibaadkiina. Haddii aan dib u milicsado marxaladihii kala duwanaa ee la soo maray heshiisyadii doorashooyinka, howlahaas waxay ka bilaabmeen shirarkii samareeb 1, 2 iyo 3 oo ay golaha wadatashiga qaranku yeesheen laguna soo gunaaday magaalada Muqdisho 17 Sebtembar 2020. Waxaa xigay in ay si wadajir ah ay ku ansixiyeen heshiisyadaasi labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 26 Sebtembar 2020. Heshiiska doorashooyinka waxaa lagu qeexay qaab doorashooyinka, ergooyinka deegaan doorashada, qoondada dumarka in ay doorashadu ku dhacaan waqtigoodii. Sidoo kale, golaha wadatashiga qaranku waxay 1 Oktoobar 2020 soo saareen heshiiska hannaan doorashooyinka, kaasoo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay jadwalka doorashooyinka deegaan doorashooyinka, asteynta kuraasta golaha shacabka, iyo hannaan u gaar ah doorashooyinka Soomaaliland. Waxaa xusid mudan in ay tirada ergooyinka iyo deegaan doorashooyinka ka horumarsan yihiin markii loo barbardhigo doorashooyinkii 2016, taasoo gogol xaar u ah in 2025 dalka ku dhacdo doorasho qof iyo cod ah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Inkastoo heshiiska madaxda qaranku uu ku salaysan yahay doorasho dadban, haddana howlo badan ayaa laga qabtay sidii lagu gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah oo nasiib darro aan suurtagelin waqtigan. Diyaarinta doorasho qof iyo cod ahi waa howl baaxad weyn, sidaad la socotaan, oo loo baahan yahay in ay si wadajir ah loogu howlgalo, taasoo qayb ka ah heshiiska hannaanka doorashooyinka. Haddaba, si loo hubiyo in la qabto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2025, waa inay xukuumadda, baarlamaanka, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, xisbiyada siyaasadda, bulshada rayidka si buuxda uga wada shaqeeyaan meelmarinta geeddi-socodka doorashooyinka 2025. Ugu dambeyn, waxaan idinkula dardaarmayaa in aad u gudataan waajibaadka culus ee idin saaran si xilkasnimo iyo madax bannaani ku salaysan, kana fog wax allaale wixii keeni kara tuhun iyo aaminaad darro. Xukuumaddu waxay mar walba diyaar idinla tahay wax kasta oo idin fududayn kara howlihiinna. Waxaana Ilaahay idinkaga rajaynayaa inuu idinla garab galo waajibaadkiina. Wabillaahi towfiiq.